بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن داود يالله ملك استواد جوكتان كسو دوادا مركل يبرامج كا مندي فوتبول وهذانو كلاعات كداوتان تلفشيكا RTN مغايق وابراهم قدو عواله قدو بدا برنامج كا حلقان كداوان دون تان ناو حكم دا فافايني فلنغينو كسابسن كل مدي يقود دن بي كوب كا دون كا غرهان كل مدا إس أرق اللباد دي وريكا كواد دي جروب بدا يدو awa mabamaanta la soo gabagabeenayo isaragaasi labaad oo ay bilowdeen bay isaraga saddexaad oo ah kulamada ugu dambeeya ee wareega koowaad ee gruubyada waxaan dib u eegi doonaa kulamadii laga ciyaaray gruubyada E F G iyo H xulal waaweyn ayaa ku lug yeeshay kulamadaasi Brazil iyo Jarmalka oo xulalka looga cabsanaayo koobka kamida oo iyagu ciyaaray amaba guulo gaaray daqadihii ugu dambeeyay ciyaarahooda England iyo Belgium oo iyaguna bandhigood wanaagsan oo koobka ku bilowdeen si wata fafayna badan oo ku saabsan kulamadaasi xulalka waaweyn ee ciyaareen Afrika si gaar ah Senegal oo wali ay tahay kooxda kaliya Afrikaanka ee laga adkaan in koobka adduunka ayaynu ku eegi doonaa gruubidaasi kooxaha rajada leh iyo kuwa soo baxayba iyadoo maanta ay bilowdeen isaraga saddexaad ee kala baxay kulamadii ugu dambeeyay group A iyo B oo caawa la ciyaari doono barnaamijka waxaa igala qayb galay oo ila falanqeyn doona barxadle Usmaan Umar Shablaalo alaab barnaamijka igala qayb galay Shablaalo soo dhaw barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa gruubka E ciyaar ka tirsanayd Brazil ayaa gool muhiim ah ka gaartay xulka Costa Rica ciyaar la isku daalay oo daqdihii ugu dambeeyay la gaaray 6 daqiiqo ee dhimashada ciyaarta lagu diray waqtiga dayacmaha ee Brazil guushaashay kadib isku dayay badan oo ay sameeyeen 90 daqiiqo ciyaarta oo aan u suurta gelin xiddigaha qaaliga ee Philippe Coutinho iyo Neymar waa labada nin ee adduunka ugu qaalisan xilligan kubadda cagta kooxda PSG iyo Barcelona ay ugu fadhiyaan lacag qaali ah ayaa guusha gaarsiiyay xulka Brazil oo ka mid ah xulalka koobka sanadkan loo saadaalinayo kadib kulankii hore ee furitaanka aanay guuleysan Brazil qasab ayay ku ahayd kulankan inay adkaato taas oo laga dareemi karay dhamaadka ciyaarta sida ay u dabaaldegeen iyo sida farxad darteed uu la ilmeeyay Neymar oo ka mid ah xiddigaha hadda adduunka ugu wanaagsan kubadda cagta daqadahaasi ugu dambeeyay ayayna ciyaarta xiisa gaar ah lahayd oo goolasha Coutinho iyo Neymar imaadeen hadda disha bilin daradaas oo kale aakiin tii taa waxa leey ciyaartan in albitra u dulqaatay albitra hata ay taaban ku dhahay korkeega taaban wuu xanaaqay albitri european waa ingiriis ku hadlaa neymar ingiriiskiisa ma fiicna illa dressing room ka kaambiid uu la daldalmay modan yellow car uu qalmay red car uu qalmay marka in liisash qaar uu leeyin in star waay wadankiisa fiirsanaay adduunka fiirsanaay ciyaartooda noo calo kale dadka entertainmentiga baashaalka way jecel yihiin inay arkaan ciyaartooda oo farsamada iyo wax isla sameeya ilaa koobka waa taqaana maalmaha way yaraadeen ciyaartooda farsamada banooniga wuxuu isku bedelay harjada isku bedelay marka waxay leeyihiin ceeb ay u tahay star ay tahay meezi kaga dayo dishabilinka meezi wax soo staa ibraahim gacanta soo loogu istaaga xataa oo faraha laga jibinayo uusan ninka ka arsanin ama jawaabin marka waxa leeyahay dishabilin ahaan neymar hadduu soo toosin Brazil waxay noqon doontaa disaster xaalad xun ay gali doontaa qaab ku ciyaaray gool waa u dhidhi fursado waa wareen kasta 14 qarad lagu galay soo faa labada gool noo ciyaaray haddana ma muuqda nin hoggaamin kara xulka si la mid ah Ronaldo iyo Messi Ibrahim markaa fiirisid hal jaanis uu haystaa uusan Messi haysan xataa Ronaldo si fiican u haysan jaaniska complete asaas ku haysto isku haystaa ee up to z banooni rag oo xul ah oo kubada baaska meesha ay taqaanay qaano hadaa fiiris xul fiican u haystaa macalin kale uu haystaa oo base kale fahansan banoonigu Neymar dheer jir lay dheelay macalin balanbiya hadaa la kulanto kulli half kaas aad dhahayo sheekada Messi haysto kale uu ku wareeraa sidoo kale Portugiisku wuu fiican yahay laakiin sidii Brazil uma fiicna hadda Portugiisku wixii ka imaado dhan Cristiano Ronaldo credit ku siinaa laakiin Brazil complete waaye marka Neymar waxa laga rabaa qaybtaadi farsamada ka soo bax abuurka wadnaha goosh uu qatar ku yahay geesi waaye laftu uu quraa qaybtiisa ka soo baxana qas ka dhaafo Brazil kooba meel u saaran sida analysis-yashan aan qiimeynaan awoodda marka la fiiriyo goalkeeper-ka ilaa afka hore marka waxaan dhihi karaa asaga hadduu uu Brazil reebo ceeb ay ku noqonaysaa ma aan Brazil-shi la jiidahay Brazil complete ku dhex jira Coutinho dhalanaya Ibrahim William joogo Jesus Firmino soo galay waa taqaanaa ninkan la yiraahdo maxaa la yiraahdaa gadaal waxa soo galay Agosto Casemiro ma dhihi ka meel laga tuuro male macalinka xitaa ku reersan fast 11 Janiskaas marka iyo macalinkii fahmo waxa haysta Neymar iyo Brazil marka favorite way inta badan favorite way 100% aga intaan ka gudbin Neymar oo intu oo maxay ka tujumaysa maxaa frame badan dadka si badan ay uga jawaabeen qaar inuu guusho oo baana qaar daciifnimo ay ku tilmaameen in ciyaar bilow ah oo sidaas ugu qiiroodo sidoo kale muqtaade aniga waxa ila muqta oo inta laba kala baxdaa mid farxad iyo mid murugo waa aragnay oo ka finalka marka la qaado dad isku weynaa Soomaad arkay kaas maxaa la leeyahay murugo ma aha waa farxad tan aniga waxaan u fasiray
برشر وحاجر ولي كاب رونالدو انت كان كهن استارده ان واشينين وين رونالدو انت كان كهن انت كلي واشينين وين مركا بنون اجلي لو ليلى زويزر لا دحزوستي سغالين دبال غوشا كوستاريكا سغالين غوشا مركا و هو سمينها ولي كابكا استارده او بنون غود فيعن ياه بنون ليلى ديلايو ان اي نصيب درك بحان اصو ادو انت سو شوت انت سو فاول لو غل جول ام بح كبدا وي حمين ربت عمل وا كفكدي او فهمي و هي دها معناها een xaalad xulaha ka fakan nasiib aan leeyahay hadan goolka kaabkan goolka helay wa markii goosha ay Brazil helay ma oynayo markuu isoo goosha helu oyna marka waxa ku tusaysaa leeyeen liisash qaar pressure kiye ka qaadaysa oo saarna media oo wuxuu leeyeen Ronaldo waa sameeyay Neymar iyo Hebel waxa sameeyay Mohamed Salah waxa sameeyay kan waxa sameeyay pressure kaasa waxa dhigra oo inta keeno Brazil adey badisay waxa sidoo kale group kan si qasay xaaladda ku sii xumeeyay xulka it's Switzerland oo isla Brazil ku dhibaan noqdaada kadib markii laba gool iyo gool ay kaga badiyeen xulka Serbia labada dalba waa qaarada Europe oo caatifad ayada hayso meesh ku soo muujiyeen of course Albanian ha markay shaati Swiss oo taa laakiin wadankii ay ka go'een doonaan goolalka dhadiyeen oo ay labaduba ay reebeen waliba shaaki walaalkii isla dhashay isku abiyeen Albania oo ciyaara qaramada Europe isku imaadeen hadda marka waxaaba aad loo hadalayaa kamid ee toddobaadkan in laba nin oo Serbia dadkii ka soo jeeday asal ahaan inay iyaga ka badiyaan isku soo wada duub group inteen u eegin rekordada dheeg doona laakiin Swisska iyo Serbia qaabkii waxaan Serbia nimana adag waa Kolarov iyo Ivanovic iyo gadaal joogan Milankovic Savic nimana oo laa soo ciyaara oo aad adag loo doon doonaa iyo Matic dad fiican haystaan saddex dhibic ee leeyahay naftirkooda maharin Brazil iyo Switzerland afrafrilin yes leedahay Brazil oo soo raay kara group lagu horeeyay waay Brazil shaaba oo la hubin binay soo baxayso marka Ibrahim last day a tactic maada shaqaysan hada Brazil ma shaqaysan waay hadii laga raayo waa hari karta soo wax sidii kara Serbia mar rajuxuma Swissna mar rajuxuma Brazil ma shaqo jirta ku kala yaa waay ku kala lagu tuntumaa Costa Rica oo oo dhamaad ku game laga badiyo hareen cos home aadin so and battle by saddex wajile waay dagaal saddex wajile waxa sidii kara anyone oo haddu kale ka fikiraa one majiro haddu kale one ma ku dhameystaa iyo one aan rabaa majirto ma soo baxdaa waay soo marka groupka ku aadan wuxuu san cabir karin labadaan yaa one ku imaanaayo saddexdan yaa two ku imaanaayo jarmalkeena ku dhacayaan jaalaha jarmalka laftirkiisana yaa one iyo lama ogo isagana sidoo kale soo marka waxaan maleynaa laba group oo shock inay noqon doonto marka Brazil hada dhibic ay u baahan tahay at least kooxahan Serbian ma aha African Ibrahim een afrikaan ugu ma jira meesha Brazil iyo group waa adag waay marka Europe ku ugu jirto laba ah hal laba Latin America ku jirto meeshaas group of dead waay yani aan waxa sidii kara Brazil hata ma soo bixin Swiss raja fiican haysta Brazil iyo Paris Serbia Brazil hadeesho Swiss laga badiyo Brazil iyo Paris raja ku leedahay goormuu dhacay isniinta kulmadood weyn ay doonaa laakiin waxa ka hormarinaya rekordada yar oo la xiriira kulankii Brazil Brazil oo markii ugu horeysay 90 daqiiqo ciyaarta injury time ka waqtiga lagu daray ee kubadda Sokoba doon waa ajeeb goolkan Coutinho dhaliyay kan Neymar dhaliyay labadaba waa waqtiga diyaamo waa ciyaarta caadiga 90 daqiiqo ciyaaraha 30 daqiiqo leh oo nagaadka laga ma hadlay dhinaca kale waxyaabaha kale yaab kale oo kulankan la xiriiray waxa kamida goolkii ugu soo daahitaanka badnaa Brazil ay dhaliyeen waqti caadi ah normal time 96 daqiiqo 4 saal Brazil Neymar goolka dhaliyay oo goolkii ugu waqtiga dambeeyay ee Brazil koob adoon ka dhaliso marka laga reebo 30 daqiiqo ciyaaraha lagu dara knock out-ka dhinaca kale Neymar 18 gool ayuu dhaliyay Brazil oo ku lug yeeshay 10 gool uu dhaliyay 8 oo baasi 17 gool ay ugu dambeeyay waa rekord aad wanaagsan Coutinho sidoo kale kulmadiisii ugu dambeeyay 4ta ah 4 gool ayuu ku lug yeeshay 3 oo dhaliyay iyo mid oo baasi waan iman xulka ku tirsanaan doonaan groupka inoo eegayna qaabka loo ciyaaray kulamada laba kulan ee la ciyaaray dabcan kulamadii ugu dambeeyay oo kala baxa ayaa harsan groupkan Brazil iyo Switzerland ay ku jiraan arbacada la ciyaari doona sida muuqata saddex saacadnimo Brazil iyo Serbia Switzerland iyo Costa Rica Brazil haddii laga badiyo way hari doontaa waa qatar Serbia badiskaasi u baahan tahay sida u jeedidba Brazil iyo Switzerland hadda afar afar dhibic min laba gool iyo hal gool ay kala leeyihiin Ibrahim waxa ugu rajo fiican Bronix dhex qaybada waa laga badi Rai Brejo Brazil iyo Switzerland oo fiican laba qayb ku soo baxaan badisi Brejo Serbia rajada kale ku soo xigtay Costa Rica waa macsalaam marka Serbia waxa ku dhalilayaa in labada tiimba Brejo ay ku soo baxaan shashan ay tagaayaan macsalaam waa marka Serbia waa mustaqbal in ay badisaan group aad u qasan dabcan
وهكاك جروب كان و اي جروب اف اي كل دونان او طبعا ريال كادون كحلك استي جرماني و كجر جرماني برازيل ناس كل عام صورت قال وحكستا والله استي وزيل وانا قانا و خوكو فيعيا لوقاس دو استاغو هو بيو كو سو ودا و اي استاغ لهين معناها كروسا دخدا كا ودا عالها وح كا ودا مله سو ماركو تقانا حس دهي اوزيلو ترستي سينا معلنك ترستيغاس اوزيلو كلا لا تو علو غانو سي ماركا برتو علو كو دفتو معلك حسيسين سرجكله إنك سو جول كبار سكو كينين لكن أنا حكسي جعل جول بيسالو صادري وحاقول جرو ملا وحاقول جدير كي كلام نوابها هدي أوزيل وكسو وضلوقة جول هكرجينا من كاسد كرا هدي خمار كلام عصو كلام معلك هذا نايبران وحلو باهيا وا جور كام دم بيو قف سكو اسم ملا أما وحلها إجبادي أما كابديو خمار كلام مرمرة وقول استان أفر وراء يو يعني حتى جرملك وولي طبعا كم ذا حلو كوف عن لكن شبلال توني كروز نفس الكيس ولا يدي يقول كنا اللي معنا كلن كرنا خلاص بنسبة كلن كنا يقول كلا جد اللي سجى أو باس خلدن ليبي محب بهني جرب كاس اللي هذا هسي عبشتو دي لقى عبشنا يوصل لعبته فرنتي براين جرب كوا حوين وكم كان بنوني سواء نقلنا بنوني أشياء أو خطر سواء يروب بنوني إيه أبتو زد باس كم خلدان وذا جريك سعدان كوري وظفير يعني واي خلنا نك مشوي معناي لكن وحير هدي باش أتكاتو فرصة ملوب هاي براين فرصة ما داس أمانين مر أما وابسي وحكين marka xasle mulla iyo ciyaartoodu isku imaato dhan waabis ma jiro hadii marka ciyaartii mexico kale oo bilooniga akhrisanayso kale leeselo oo bilooniga dhag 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 meesho ku dhamaanay nimana taagan farsama u baahnaane marka xasle ciyaartoodu farsama leeytay laga keenaa een mulla farsama ma laha yarka kale farsama ma laha ruska farsama wuxuu ogaan leeyahay ruska in la keeno wali waxa jira confuse soo marka ciyaartan dambe inay nagu muujiyaan way farsama yar inay hor tusaan hadii kale baaskan ibraahim maalo soo xirmaa waa idramal ka goolkaas Toni Kroos waxa uu dhashay 94 daqiiqo iyo 40 in laba ilbiriqsi shabalaal 5 daqiiqo ciyaarta lagu dareeray laatir ilbiriqsi ka arseen si la mid ah sidii Neymar waa goolki ugu soo daahitaanka badan ama ugu waqtiga dambeeyay jarmal koob adduunka dhabiyaan iyaga laftirkooda waqtiga caadiga ah 90 daqiiqo ciyaar caadiga lagu taragalay aan ku jirin 3 daqiiqo waqtiga kale ee dayacmay sidoo kale haba kale waxa kamida in Sweden markii ugu horeysay kulan group laga adkaado koobka adduunka tan iyo 1990kii ugu dambeeyay Costa Rica kaga adkaatay 10 kulan groupada ay ka yareen gool Denmark iyo Swedish ku adkeen marka heerkaasi la fiiriyo oo naca World Cup ka waliba golaayahooda 5 kulan ugu dambeeyay wax gool laga ma dhalin celebrity ciyaarii saaxiibtinimaba Boateng waa ninkii ugu horeeyay Jarmal oo calaamada casaanka qaata tan iyo 2010kii oo Miroslav Klose oo calaamada casaanka ka qaata ciyaaraha adduunka South Africa kulan ay ciyaareen wadanka Serbia groupka seen agno g xulalka ku jira jarmalka marka laga soo tago mexico badisay oo labi halku garacday korea republic waa south korea golka guusha waxa dhaliyay ninkii caanka ah javier hernandez chicharito oo manchester united lagu xasuusto waa golkiisii kontanaad ee mexico dhaliyo ninka ugu badan waa nin cajiib ah mexico dabcan ay soo baxeen inkastoo ay soo baxnaan lihi karin ayaga xataa laftirkooda ha ibraahim waxa laa badan ay ka taagan tahay ha wax yar yaab ay leedahay meeshaan mexico lix dhibic heesato kooxdu ugu horeysa waa lix dhibic heesato mana soo baxin ha waxay bixi doonaan sweden soo ma hadii laga badiyo lix oo jarmalka soo baxay lix saddexda lix isku imaan doonaan jarmalka dabcan korea inuu garaac ay u badan tahay waliba xataa korea ma harin waxyaaba la yaab kale shabalala wax la umar laga badiyo aan harin way sababtoo ah okay korea reesay sweden la laga raayay xisaab ay tagay garaac kara saddex saddex isku imaan kara waa Korea ma hadin yaa Korea waa raasay labada sal gagaraacay labada sal gagaraacay hal Korea gagaraacayso halna Mexico gagaraacayso okay 0-2 jooga goolasha uu ku badiyay Korea ku xirantahay saddexdooda xataa gool difference iga xayaba koobka adduunka kaga duwanyaa ama waxa soo bilaashu weynay saddexda isku dhibcaha ah saddex koob marka isku dhibca noqdaan kulamada saddexdooda dhaxmara bisa gool difference iga loo fiirnaa ayari mexico la ciyaarin waa laga saari doonaa jarmal meesha la duusan wax waa la ifaan shooga ku dhici doonaa hadii jarmal iyo sweden iyo mexico ay wada badiyaan oo hada jarmal korey uu ka badiyo sweden ay mexico ka badiso jarmal iyo sweden iyo mexico saddexda kulmada dhex maray saddexda ayaa gool difference kooda la eegi doonaa oo idan wax ajeeb ah aad soo qasan ahaan doonto groupkan waa groupka uu yaabka badan oo xulna aan harin xulna aan soo bixin so far aan kala rajo fiicnaadaano marka jarmalka iyo koreya fiiri hata goolasha dhiida fiiri plus 2 kor plus 0 plus 0 minus 2 wax isku igual camal mexico ay laba gool leh bis nimankan laba lagu leeyahay marka hata gool difference uu isbedeli doonaa hadii saddex xul isku dhibac noqdaan sax kulamada laga saari doonaa
وواح عجيب جروب كان الجارة اللي جو يجدونه لكن برازيل وان كسب واحدة جرمني تو كسب حا أفكس لجلاين سيستين وروح بضو حيا بار ربو وايبر لكن ما حكوا في الناس من فينال يسوع ما ما سيستين كوحاربة إنه سيك وروح بضو صن فينال وح كله وروح بضو على موينه إسباني جرمال إيف إسدي أما إسباني فرنسي وح سكوب لجل موينه مركز سيستين كهكبل عبته بهات جيمس مكسيكو يا أسكي مانكر سنت كان مكسيكي كروشي ذلك أتكلوا بقى يكمدين